السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. دوما نصاب شرط بدن سو دوما مركل لك سو دوما مقال كلا بلا لك سايب كنا اسبانا سو يكرا كسو برو مركل ايوا حنا دلا يوكمات سنسي سي مرو بعض الله صعتها مقال هذا كان كان كسو دينو سا وقت جينو سي نسان سا ولا قرينا سا وشير قرينا سان قفكو عصب كان كاي دوك سو بيري سبسكرايب جري وحن كلا هاي سو دو دما تينا ادي ادو محسنتين سو دا دوادا اوكي ولي وحن هالكني كسي ودنا مقناشي هني ما عرفت دا دا هني لكن وحوا ان شاء الله يقول سيما انت سنه كحسب مركا هو كبلاونا اي بشي جنوري انت كبلاونا اي سو مركا سي ان دي بو سو لابنينو كونسيستنسي ان هدو على ايراد ان شاء الله اوكي وحن ربا شاكي ير او ما عرفت دا رفع او دا يعني اد لياب اولا انا ندي كلو بدا اغا مقال كان وحاد عرفت اوكايا بنجري هدي اجيري جرين با وحن امالينا يا وحي كسي يابدنا inu muqaalkan uu ku saabsan yahay muqaalkan ciwaan ahaan waxa uu ku saabsan yahay wiil en youtuber ah ama social media de streamer ah oo dilay saaxiibadiisa yaani isagoo wali ba live ku jiro live stream isagoo ku jiro ayuu saaxiibadiisa dilay sidee waxaan kaga soo bilaabeynaa wax yar inaan ka taabano sawirka guud oo maarayt markaasi arintan ee leedahay inta aanan ka soo dhex qaadanin sheekadan okay dulweynaha Russia waxa jiro wax la yiraahdo trash streamers oo markaasi ah dad group ya ah oo live stream soo galo dad ayaa lacag siinayo macnaha dad ayaa maarkay lacagta baruucad oo kala siinayo marka dadkaasi waxa ay lacagtu ku siinayaan waxa waa dadka live ku jiro oo sameynayo wax oo maarkay qeyr aqli ah trash streamers ka waxa sameeyaan group ayagoo ka kooban ayay hal mar waxay soo wada galayaan live streamkii la fura mid ayay ka mid ah malabe ayay ka mid ah maarkay markaasi ayaa hoggaan u ah kadibna live-kii marka la soo galo dadkana lacagta ay soo dirid bilaabaan ayaa ayagii dhexdooda markaasi wax isku sameeynaa hadii ay noqoto in mid wax lagu dhufto hadii ay noqoto mid isagoo nool in la aaso hadii ay noqoto yacni wax waliba maarkay markaasi wax ka xiran ma jiraan marka ninkani oo magaciisa la yiraahdo oo maaragtay social media ha stars waxa uu ka mid yahay dadkaasi group kaasi trash streamers ka shaqadan intaan ku gudu jirnaana hadii aanan idin la wadaagin wax badan oo maaragtay ama magacyo ama sawira oo dadkani ku saabsan waxay tahay in YouTube guideline kiisa oo markaasi ogoleen ama aad u diido waxyaabahan in markaasi ka taxadiro 2020ka dhamaadkeeda bishii 2019 haddii bishan aan ku jirno oo kale waa hal sano ayaa waxa dhacday marka Stas oo gurigiisa la joogo marka saaxiibadiisa oo markaas ay wada noolaayeen ay magaceedana la yiraado Valentina ayaa waxa jirta aydana gabar kale oo aydana sidoo kale gabdhaha markaasi oo webcam gal kale yiraado ama gabdhaha yaani oo aygana sidoo kale internetka dushiisa isku iibsho ayaa aydana guriga la joogtay marka gabadhan kale oo la joogtay ayaa habeen marka ayagoo xitaa live-kii ku jiro ayay waxay arkaysaa labadoodii oo isku soo dhawaanayo oo isku dhigdhigayo kadib ayay waxay leedahay marka labadiina waxa sameeyaysaa idin jeeday marka amaaniga iyo ama ayadu oo kala wax saas oo kale leedahay markaas ayaa isagana isagoo motivation ka helayo waxa uu sameynayaa marka ayadii ayuu caanaa wuxuu leeyahay taas ka fiican adiga ibra tahay oo kale markaas ayay aydan xanaaqaysaa markii ay xanaaqdo wali waxa uu motivation hadana ka sii helayaa ama donation si siinayo dadka live ka ugu jiro kadibna dadkaas waxa ay dhahan kali ayuu sameynayaa dadkaasna waxay rabaan wax drama ah wax oo ma aragtay qaab daran gabadhii oo laga xanaajinayo waxyaabana wacaas qof ayaa hadan markaasii lacag ku sii bixiyay oo wuxuu yiri qoftan horta ma aragtay naga aamusiirto wax ku sameeyay gabadhii oo hadana diil ku bilaabay adiga dharbaaxsho ama xitaa inuu dhulka la dhaco oo kale markuu intaasii sameeyay ayaa nin kale asna dadka daawadayaasha ninkan taageerayaashiisa kamid ah waxa uu u soo dhigay donation ah ama tabaruucaad ah $1,000 wuxuu yiri qoftan sideeda banaanka nooga saar xilliga banaanka nooga saar qoftan la leeyahay waa jiilaal winter xilligan oo kale waa meeshana waa ruushka Russia oo de anaga mar walba aan ognahay in xitaa maamaha ahaan aan ugu soo qaadano meelaha ugu qabow adduunka markaasi kamid ah markaas ayuu wuxuu sameynayaa ninkani wuxuu leeyahay gabadha guriga ka bax markuu dhaho ayadana intay isxanaajiso oo kale ayay waxay qaadanaysaa jaakadiisana xitaa wuu ka cishanayaa wuxuu leeyahay sidaad banaanka ku bax sideedii ay gabadhii banaanka ku baxaysaa ayadoo kaliya markaasi dharka gabdhaha marka ama dumarka hoosta ay ka xirtaan kaliya xiran ayay sidii banaanka fariisanaysaa albaabka ayuuna ka xiranayaa lacagtiisii la siinayaa ayaa u socoto ninkan waxba kama qasna hooshiisa way u dhisantahay markaas ayuu wuxuu leeyahay tii banaanka fariisiyay xitaa waxaan sameeyay uu leeyahay marka biyaan ku sii dul shubay oo qabow ayadoo banaankaasi qabowga fadhido
ayaa qabowgii biyaha ayaan kusii dulshubay, yuu yiri. Macnaha si aan usii ciqaabo, ha ka cabsanina ayadoo edib lahay soo laabanaysa oo kale, hey, streaminka noo wada. Oh, saasuu kusii hayaa marka ninkan xoogaa markii uu fadhiyo ayaa dee nin kale wuxuu leeyahay marka haye qofti weli may fadhida mise waa soo xareynaya may iska daadi anaa idan tusaaxita wuxuu leeyahay marka taleefankayga iga jafay inta hadda ayada isda dagaalayna ma ahane sawir aan kasoo qaadi lahaa waa idan tusi lahaa ayadoo yacni dhulka jiiftay xaalad xumada markaasi ay ku sugan tahay haye isagoo marka isdhahay marka dadkani taleefankaaga maadaama uu kaa jabay tus ayaa laifkiina weli ma uusan jarin xitaa gabadhii uu soo qabanayaa wuxuu keenayaa marka guriga xitaa kaamiradan wuu jeedinayaa marka uu gabadhii gudaha uu soo galsho albaabka ayaa waxa uu ka wareelayaa marka inaysan banneefsanaynin waa gabar marka mar hore dhimatay marka wuxuu leeyahay waan walwalayaa ma neefsanayso wadnaheeda ma dhaqdhaqaaqa isagoo wixii dhan tirinaya adana laifkiisu kusoo laabanaya dadkii adana waxay leeyihiin emergencygi wax emergencygii adana markaasi ay noqonaysaa iskadabareeg inuu sidii ku waco emergencygii markii uu waco xitaa wuu soo wareejinayaa marka kursigii dambe oo isaga meeshuu fadhiyo soo dhigayaa kadibna emergencygii markii ay yimaadaan waxay shaacinayaan oo sheegayaan qoftan mar horeba inay dhimatay oo markaasina ay u dhimatay qabow kadib marka arrintaasi markii ay caddaatay in gabadhii ay dhimatay official noqotay ninkan la yiraahdo ustaas waa la xiray laakiin guud ahaan sharciga oo jiro maaragta dee ruushka sida ma ahan dee sharciyada oo maaragtay ka jirto galbeed oo dee waxa ay yiraahdaanba in xaq oo dumarka galbeedka laga siiyey dhankaasi weli lagama siinin macnaha marka ninkani waa la soo xiray marka la soo xiray kadibna gabadhii waa la baaray gabadhii marka la baarayna waxaa la ogaaday markaasi inay u dhimatay hypothermia jirkeeda markaasi inuu soo saari waayo kuleel ku filan oo sii hayn karo maadaama qabow markaasi ka tan badan uu ku dhacay adiga ninkani ugu dambeyntiina intaasi oo dhan isagoo sameeyey waxaa lagu xukumay keliya 6 sano oo xariga xitaana markaasi waxaa muhiim ah oo xusid mudan in gabadhaasi weliba ay ahayd uur bilow xilliga uu banaanka uu fariisinaya inkastoo la sheegay xitaa ayda inay lahayd uurkan anigoona maaragtay dee ka warqabina qaadayo haddana waan iska soo dhigi doonaa tirika isku soo wada duduuba markay noqoto social media dusheeda lacag adiga aad ku raadinayso live stream aad ku jirto dadka daawanaya oo lacagtaasi bixinaya waxa aad u sameynayso meelba ku meeko maanta waxa aad sameyso ama bishan aad sameyso saadanba waxa waa dadkii intii waa dhibsanaa ku cajisaa wax kale sii rabownaayeen marka kulay waa wax aad u leh la yaab laakiin aan sidaas ay tahayna wax ka baran karno dhammaantiin waa maasiinteen inta muuqaalkan aad daawatan inshaa allah inta muuqaalkan aan kulmi doono waxaa idinkaga tegayaa nabadaada.